dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso deegaano al-shabaab ay kala wareegtay maalmihii la soo dhaafay iyo natiijada dagaalo ay la gashay. Warbixin maanta la shaaciyay ayaa lagu sheegay in dowladdu ay la wareegtay in ka badan 10 deegaan oo dhaca gobollo ka mid ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo dowladdu ay shaacisay in la qaaday weerar qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan al-shabaab. Dhammaan howlgallada ayaa waxaa ka qayb qaatay ayaa lagu yiri warbixinta ciidamada xoogga dalka oo ay qayb ka yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee kumandooska iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la wareegtay deegaano iyo tuulooyin hoostaga deegaanada Budbud iyo Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale dowladdu ay tilmaamtay in ay la wareegtay deegaan lagu magacaabo Dahar Faqe oo hoostaga degmada Ceel Dheer ee isla gobolka Galgaduud ka tirsan. Warka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in deegaano lagu kala magacaabo Garyaale iyo Ceel Juqo oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyana ciidamada kumandooska ee Danaba ay ku burburiyeen fariisimooyin al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Fariisimooyin ay ku sugnaayeen al-shabaab ayay dowladdu tilmaamtay in ay burburisay, kuwaasi oo ku yiilay inta u dhexaysa Wula Burde iyo Halgan oo dhaca gobolka Hiiraan dhinaca Jinka Wabiga. Dowladka deegaanka Janaale ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay ku dishay xubno ka tirsanaa al-shabaab oo doonayay in waddada ay u galaan ciidamada ATMIS ee howlgalka military u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo caawiya dowladda federaalka. Marka la eego dhinaca Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tibaaxday in ay la wareegtay ilaa 5 deegaan oo 45 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan deegaano lagu magacaabo Adeego, Dhaydhayka iyo deegaan kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixinteeda ku sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay ka sameysay deegaanada Ceel Qansax iyo Ceel Huyun oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku dishay xubin muhiim ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu soo gaabiyay Artan halka ay ku dhaawaceen, sida ay sheegtay dowladda Daahir Cali Sow. Warka ka soo baxay dowladda ayaa imaanaya xilli madaxdeeda ay sheegeen in la ballaarinayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya, isla markaana ay ka go'an tahay in ay la wareegaan dhammaan deegaanada gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdilhani baa soo diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami.